somalilan ayaa waxa gacanta u soo galay jaanis dahabiy ah oo ay ku heli karto aqoonsiga ay u xusulduubaysay in ka badan koob iyo soddon sannadood waxaana wakhtigan xaadirka ah warbaahinta caalamku ay ku mashquulsantahay bagcadda tan ku caan noqotay nabadgelyada iyo xasiloonida ee ku taalla geeska afrika magaala heebeedka marambiyoodka muhiimka ah ku taalla ee berbeeraah ee maraykanku uu ka samayn doono dhowaan dhoollo tuska ayaa laga dareemayaa diyaargarowgii ugu ballaadhnaa waana markii ugu horraysay ee sidan oo kale ay ka dhacdo dhul soomaaliyeed arrintani ayaa xataa deegaamada kale ee soomaalida waxa ay u tahay sumcad iyo sida oo kale horumar ay somalilan wakhtigan u soo jieday waxaana aynu ku eegi doonaa saddex faa'iido oo waaweyn warbixinteennan oo jamhuuriyadda somalilan ugu jira dhoolatuska uu ka samaynayo maraykanku magaalada berbera ee xarunta gobolka saahil maraykanka ayaa u doortay marsada caalamiga ah ee birbire inuu ka sameeyo dhoolotus militeriya markii ugu horraysay dhul soomaaliyeed waxaana ay arrintani ka dambaysay markii uu heshiiska iskaashiga madaxa bannaan ee mareykanku iyo somalilan uu qalinka ku duugay madaxweynaha waddankaasi iyadoo ay taasina kasii horraysay safarkii madaxweyne biixii uu ku tegey dalkaasi oo dhabbada u jeexay heshiiska caalamiga ah ee somalilan iyo waddanka mareykanka dhex maraya faa'iidada koowaad ee somalilan ugu jirta dhoolotuskan ayaa noqonaya in caalamku uu ku soo jeesto bagcadda nabadgelyada iyo xasiloonida caanka ku ahee dimuquraadiyaddu ay ka jirto iyadoo si weyn loogu soo jeesan doono maraykanku bisha labaad marka uu halkaa ka fulinayo ismuujintiisa geeska afrika tanina waxay waddada u xaadhaysaa waddamo cusub oo somalilan quudarreeya inay wada shaqayn la yeeshaan labaatan waddan oo ay somalilan mid ka tahay ayaa ka qayb qaadanaya dhoolotuskan wakhtiganna waxa si weyn diyaargarow u samaynaya ciidamada kala duwan ee jamhuuriyadda somalilan waxaana halkaa faa'iido somalilan ugaga jirtaa calankeed a oo ka dhex bambanaya labaatankan dal ee dhoolatuska la samaynaya wadanka maraykanka dalkastiina waxa uu muujin doonaa calankiisa iyo astaantiisa u gaarka ah weliba waxa ka mid noqon doona waddanka ku muransan madax bannaanida e somalilan ee soomaaliya halkanna waxay somalilan faa'iidowgaga jirtaa iyadoo la joogo marsada muhiimka ah berbero labaatan dal in calankeedu uu ka dhex babado ciidamada qaranka ee jamhuuriyadda somalilan ayaa waxay heli doonaan hub casriya iyo tababar xirfadaysan oouu waddanka maraykanku siin doono tanina waa faa'iido weyn oo ugu jirta jamhuuriyadda somalilan oo latuska uu ka samayn doono bisha labaad ee foodday nagu soo haysa magaalada birbira ee xarunta gobolka saaxil kafarxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada lasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto alicatnka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaalkoorka khadmad la'aanta ee tri free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin ده شيل حول ديها جمال يديك